بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وقهرين وحن سلام يا دمان ومدرس ومالان ملك استيجو جنبا ما انتو وحن ربعين واربحين ركوبا وكوصة افسان جامعة دمان ديق وبريهن دمبيعين ساحة دكو جتيا احنا جامعة عصوب وكوصة بيرتبه هذا وحبرشرة جمريد سومالان جامعة دمان ديق وجامعة حرودة لده والله ربو إني قيب مقلق قادته horumar ka waxbarashada sare jaamacad ee jamhuuriyadda Soomaaliya jaamacada waxa lagu aasaasay xog ururin iyo xeelad muddo dheer socotay oo la rabay in lagu darso siyaabaha waxbarashada sare ee jamhuuriyadda Soomaaliya saameyn mugle lagu sameyn lahaa taas aan keentay in maadeeq maanta ay dhalato bulshada dhexdeedana ay ka hana qaado iyadoo ah jaamacad u taagan inay abuurto saaxad cilmiga iyo aqoonta bulshada Soomaaliland ay leedahay lagu soo bandhigo laguna kobciyo hadafkuma aha in arday la soo saaro waayo waxa weeye arday soo saarista jaamacadaha maanta jira way ka adkaadeen haday tahay degree koowaad iyo degree labaad laakiin halka aan tabayno inaan wax ka tari karno waxa weeyahay in la helo xarun carbisa aqoonta soona saarta aqoon inagu aan leenahay oo bulshadeena u tirsan sumadeeda soo raaciduna u yahay bulshada Soomaaliland mid ay leedahay taasa maanta ay ku liftay inaan warbixintan soo daayo anigoo og inaan qorsheynayno inaan si mug leh u daahfuri doono jaamacadda taasoo aan rabno bishan aynu ku guda jirno dhammaadkeeda inaan soo bandhigno dhammaan jaamacadda waxyaabaha ay ku soo kordhinayso bulshada iyo waxyaabaha ay rabto bulshada inay la qabato jaamacadda Mandeeq sidaan sheegay dhowaan baa la furay waxay ka koobantay waaxyo fara badan oo runtii daraasadda aan sameynay kadib aan ku ogaanay inay yihiin meelaha la tabayo in xoogga la saaro marka laga hadlayo waxbarashada sare ee jamhuuriyadda Soomaaliland in waxa aasaasay aqoon yahanno in badan ku dhex jiray bahda waxbarashada oo aan ku jiro kuwaas oo runtii u arkay inay fursad tahay in bulshada dib loogu celiyo aqoonta aan hayno iyo aqoonta ummadda kale ee ag joogta ay hayso intaas aan rabaa maanta inaan ku soo meeriyo warbixintan aan gudbinayo laakiin waxaan ballan qaadaynaa inaan si mug leh oo waxa weeyahay faahfaahsan aan waxbarashada iyo iyo hadafyada falsafadaha jaamacaddan ay ku dhisan tahay aan ku soo gudbino daahfurku wuxuu dhici doonaa bishan dhammaadkeeda hase ahaatee bulshada waxaan rabaa inaan ugu hambalyeeyo Mandeeq inay noqon doonto jaamacad waxtar weyn ka samaysa oo u dhisan una carbisan in ay soo saarto jiil cusub oo leh karti iyo waxa weeyahay la xajoclo bulshada taasaana annagana kalifaysa inaan maanta aana noqon un demaantana jaamacad cusub aan keenina laakiin hadafkayga falsafada aan ku dhisanahay ay tahay inaanu keenno cilmi iyo aqoon inagu aan leenahay oo aan tirsano oo helino ah oo wax weeyahay aynu inagu gacanteena ku samaysanay kuna soo saarnay kuna isticmaalayno sidii aan wax uga tari lahayn dhibaatooyinka iyo baahiyaha bulshada dhexdeena jira waxa ay jaamacaddu kollaysan sheegay daafur bay sameyn doontaa laakiin inta ka horeysa wixii faahfaahin ah wixii xidhiidh ah waxaana laga helayaa xarunta jaamacadda oo ku taala xaafadda Waaxid Maxamed Habe xaafadda calaamadaha khaasatan u dhow Star ama Motherland website-kayguna uu shaqeynayaa xagga hoosaad ka arki doontaa dhammaan macluumaadka iyo waxyaabaha jaamacadda ku saabsan website-ka laga helayaa marka soo booqo jaamacadda si aad wax uga ogaato oo aad ula falgasho hawlaha jaamacaddu wado waxaan si mugle ugu mahadcelinayaa KFTV oo fursad noo siiyay inaan warbixintan soo gaarsiino runtii in badanna garab taagna waxaan leeyahay ilaahay hawshaan la qabto assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh